wasiirku wuxuu sheegay biyihii xunba weyneen in aan biyo baahi tiraya ama biyihii loo baahnaa inaanay ku jirin wasiirku warbixintay nagu siiyey. Runtiina dee xukuumaddii hore mashruuca xunba weyneen dee qof waliba uu hayo xog badan ba aanu ka haynay wasiiradii wasiirkii hore biyaha marka la wareysto ama wakaaladda biyaha marka wareysta la wareysto. Muddo badan baa la odhan jiray 2015 Hargeysa labada gacmood bay ku meeranaysaa ama 2016 Hargeysa labada gacmood bay ku meeranaysaa. Markaa wasiir, maxaa waxaana muuqata arintaas inay tahay wax quray oo been ummadda lagu maaweelin jiray, mashruucna ay noqotay lacag badan oo dhiigbax qaranka ku ah inay ku baxday ba halkaa ka muuqataa. Adna imika waxaad sheegtay arrinkaasi in aanu wax suurtagal ahayn bii loo baahnaan aanay xunba weyne ku jirin. Maxaa ummadda ama shacabiga reer Soomaaliland damaanad u ah in aan dhiigbax dambe ku dhicin ummadda oo mashruuc lacag ku baxaysa aan lagaga khasaarinin meel biyihii loo baahnaa aanay ku jirin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inyar.